waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada aad kala socoteen casharada aad kana daawanayseen t v-ga qaranka, kana dhegaystaan idaacadda raadio Hargeysa. Magacaygu waa maxamed ibraahim axmed oo ku magac dheer carab national. Waxaynu dhiganaynay oon soo dhiganay nacashkeenii shanaad, horena waxaan soo dhiganay lesson four. Lesson four-keenaas wuxuu ka hadlayay casharkeenii ugu dambeeyeen ka dhiganay, wuxuu ahaa khaladaadka indhaha ku dhaca iyo soo loo saxo ayaynu ku soo hadalnay. Waxaan dhigan doonaa marka dareemayaasha aragga, dareemayaasha maqalka, waxaweyaan dhadhamada iyo urta ayaynu ka hadlaynaa. Dareemayaashaynu kusoo dhex jirnay marka sansiga ama dareenka maqalka, dareenka dhadhamada iyo dareenka urta ayaynu ka hadlaynaa. Waxaanad kala soconaysaan beeshka 48 ee buugiina Form 2 Biology, waxaweyaan silabiskeena khuseeya ayaynu kala soconaysaan. Hadoo dhalado cashkeenna waan bilaabinaa dhalada way saan waxaweyaan ku xusan cashkeenna sabtabigeenu waxaweye tabiga waxaweyaan waa sansis. Sabtabiguna waxa weeyaan waa senses of hearing, taste and smell. Marka waa dareenka maqalka, dareenka waxa weeyaan dhadhamada iyo ta urta ayaynu ka hadlaynaa. Waxaan ugu horeynaa marka dareenka urta ama dareenka maqalka ayaynu ka hadlaynaa. Dareenka maqalka markaan leenahay waxa loo yaqaanaa sida caadiga waxa la yiraahdo mechanoreceptors ayaa jira. Receptors-ka jirkeena ku jira waxa la yiraahdaa kuwa loo yaqaano mechanoreceptors. Waa erey ka kooban laba xaraf oo isku jira. Ereyga mechano iyo receptor ayuu ka kooban yahay arday. Ereyga mechano macnaheedu waxa weeye waxyaabaha jabaqda ee mechanical u dhaca ee deegaanka dhaca. Receptorsna waxa weeyaan waa ogaadayaashii sounka. Marka ereygan mechanical waxa weeyaan waa shay sound oo kala, receptorna waxa weeye waa detect oo ogaansho wey ogaansho detectory macnaheedu waxa weeye waa ogaansho wey, waa in la ogaado waxyaabihii deegaanka dhacay. Haddaba mechanoreceptorskani xaggee bay ku jiraan? Waxay ku jiraan dhegahena ayay ku jiraan ama dhegaha bini'aadamka ayay ku jiraan. Human ear ayaa laga helaa. Human ear waxaa ku jira dareemayaal loo yaqaano ama cells la yiraahdo mechanoreceptors, kuwaasoo ogaada sounka mar ahaantaana waxa weeyaan dareema waxyaabaha sounka deegaanka dhacay. Haddaba siynu u baranno mechanoreceptors, waxaa muhiima inaanu baranno dhegta iyo se u shaqeynayso. Si aan u ogaano shaqadeeda waa inaan naqaanaa structure-ka ama qaab dhismeedka dhegta bini'aadamka ama human ear inaanu baranno ayaan waxaweyaan cashkeenu qaybta ugu horeysa ugu muhiimsan taasi ka hadlaysaa. Marka dhegta bini'aadamku ama human ear ardaye waxay ka kooban tahay structure ahaan ama qaab dhismeedkeegu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiima, saddexda qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad waxaa la yiraahdaa outer ear. Qaybta dibadda middle ear oo ah dhegta dibadda ayaanu yidna. Qaybta labaad, qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa inner ear ayaa la yiraahdaa. Okay, waxaan nidhi arday structure-ka ama qaab dhismeedka dhegta bini'aadamku waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah outer ear oo ah dhegta dibadda iyo inner ear, middle ear oo ah qaybta gudaha ama qaybta dhexe iyo inner ear oo ah qaybta gudaha. Saddexda qaybood wey waa qaybta dibadda, qaybta dhexe iyo qaybta gudaha way. Qaybta dibadda ayaa waxay yadna usii kala baxdaa saddex qaybood oo muhiima oo loo yaqaano. Qaybta koowaad oo ah dhegta bini'aadamka, dhegtan dibadda aan ka arkayna loo yaqaano earlobe
اما بينا ايا لدى و انتن مكرافون كان دبدو كيالا و مجيسر لدى بينا نو يقانا ان سوى كراكا تدبدو هكا و انتي دول كاديكتا او لو يقانا اوريتري كنال ايا لدى و دول كاديكتا ان دهار كان اما مكرافون كان قايتن جودا كتير توين و انا ماشي لغا هرو تمها يسمر هانتا نكجر و وكسي جراندسكا اما waxay wala ka soo saaro okay dugyana dhas parti ka saar meesha lagu uray okay waxay kale leey ku jiraa kan wax loo yaqaan ear drum ear drum waxaan leenahay waa durbaanka dhegta ear drum macnaheedu waxa weey waa durbaanka dhegta ayarada marka qaybta dibadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood iyaduna oo leeyahay biina biina maxay tahay marka biina waa mikrofoonkan dhegteena ee dibada dhagaha dadka bilaabanka laba nooc bay yihiin dadka qaar dhagahan wax weeyaan waa attached phonetically dadka qaarna wax weey way wax weeyaan way taagtaagayna waa dhago weyn mikrofoona saada raadid biinadan maxay noo qabataa shaqada ugu muhiimsan qabanta wax weeyaan waa collect sound ina urso jabaqdi deegaanka dhacaysay ina urso tusaale ahaan qof wax duu ku hadlayo ama ay dabeer badan socoto qofkaasi hadaad maqli weydo waxaad oranaysaa een dhagta ayay u jeedinaysaa waxaad oranaysaa maxaa tiri taas waxa cadeynaysaa in ay dhagtani urunayso ama dabeyl badan baa socota sawnkii qofka kula hadlayay baa ku dhaafay sida daraaddeed waxa urunaysaa qaabkaas qofku sameeyaa bilaadanka markuu qofka muhiim maqal waayo taas waxa sheegaysaa marka in la urunayo sawn collective sawn ayaa halka ku jirta sawnkii marka la uriyo kan structure ahaan waxaan ku sheegaynaa markaan leenahay auditory auditory oo kalabaade wuxuu leeyahay isaga waxa gudiisa ku jira laba shay ayaa laga helaa labada shay oo kala ah timo iyo waxa loo yaqaano waxi glandis ayaa gudiisa ku jira okay arday auditory canal audio horta erigan wuxuu ku sheegay canal waa dalool ama meel ay wax maraan audio-na waa maqalka marka waa tuunbada maqalka ee dhigta qaybta dibadda xigta waliba ku taala waxa gudaha laga helaa waxa gudihiisa ku jira timo iyo waxi glan waxi glan ayaa ku jira marka timahani waa timo yar yar oo dhagaheena ku jira iyo waxi glan oo wax weeyaan waa qanjidada soo daaya xeedha okay labadani xeedha ay soo daayaan iyo timaha shaqadoodu wax weeyaan dhigti inay ka ilaaliyaan prevent dust particles laba shay bay ka ilaalinayaan labada shay oo kale ah kow waxyaabihii dustiga ahaa iyo jeermiskii dhegta soo geliyay inta bay ka qabanayaan marka xeedha iyo dust particles-kii iyo timihii wixii ay qabteen oo dhan waa waxaan dhegteena ku urursan ee marka dambe waxa weeyaan dhegaha laga soo quro ayaa loo yaqaanaa marka waxi glandiskan waxay soo daayeen waxi oo xeedha xeedhaasoo qabanaysa dust particles-kii ama waxyaabihii deegaanka imanaya dibadda inaga imanaya ayay naga qabanaysaa waaye marka auditory canal-ku shaqada labaad uli taasi waa shaqada koowaad oo dhegtii wuxuu ka ilaalinayaa maxay dust particles-kii shaqada labaad uli wax weeye inuu maxay sameeyo carry sound inward carry sound inward inward markaan leenahay wax weeye sound-kii ay biinadu ururisay ama airlobka ay ururisay ayuu muxuu sameynayaa inuu u qaado inward xagga gudaha inuu qaado kau dambeeya waxa loo yaqaanaa ear drum ama durbaanka dhegta ama magac labaadu loo yaqaana wax weeyaan waa tympatic membrane ayaa ladaa tympatic membrane-kan waa xuub dabadeetana dhegta dibadda qaybta gudaha u xigtaa sound-kii markuu kana soo uriyay ee auditory canal-ku qaaday marka uu gaadho ear drum-ka wuxuu sameeyaa maxay make vibration sound-kii wuu bedelaa maxay ama convert sound vibration gariir buu bedelaa gariirkaasoo marka dambe noqonaya emphasis ama fariimo isagana waxaa kusii xiran qaybta dhexe oo loo yaqaano iyaguna waa lafa yaryar laakiin isagu wuxuu marka hore sameynayaa convert sound vibration buu bedelayaa dabeetna wuxuu bedelayaa emphasis fariimo okay dhegta dhexe waxay ka kooban tahay iyaduna saddex qaybood saddex yaroo lafood dhegta dhexe waxay ka kooban tahay waxyaaba la isku yihaahdo lafo la isku yihaahdo osicles osicles-ku waxa weeyaan waa lafo yaryar oo saddexa oo la yihaahdo hammer anfil and strap ayaa lada waa saddex lafood yaryar saddexa lafood ayay ka kooban yihiin oo magacooga guudna la isku yihaahdo osicles vibration-ka markuu soo gaadho ear drum-ka ayay waxaa ka qaada maxay osicles-ka osicles-kaasina
حجين يوجد بيني يعني دكت جودها يو كجلني ضلال كله يقانو أوفر ويندو أيه كجلني يعني دكت جوده يده لفت يده وقعدت هو سيسا حكا كوبان تاي وحلا هذا كوكليا فكشن كي يقولوا حوي وحكا الله لقيها لها كان أو كحلا وحلا هذا أوريتري نيرف أوريتري نيرف marka qaybtan sida la xaxado karo eeg waa qayb sawireegan wareeg saaso kanaale sida lens nail ko kale ayay leedahay baalaha noolaha wax weyn nooca noolaha ay ku dhex jiray kasoo baxay buraha laga helo sida daraadeed inner ear waxa la yiraahdaa waa cochlea waxaan u eegtay qaabka xaxiyado kale sida daraadeed waxa halka kasoo kale laga helaa auditory nerve wax laado waa dareen wadaha maqalka sonkiyarka yimiday ee tan ay qaadeen saddex lafood ay qaadeen waxa loo gudbinayaa inner ear-ka waxa ka sii qaadaya nerve-ka loo yaqaan auditory nerve. Auditory nerve waxa uu gudbinayaa ilaa maskaxda, maskaxdana waxay sameeyaan interpretation, way soo turjumaysaa. Marka ay soo turjunto sheegi waxa uu yahay isagoo jabaqdii oo sax oo aan garanayno ayaa ku soo noqonaysa maxay dhagaheena. Marka dhagta bini'aadamka isragarahan arday waxay ka kooban tahay saddex qaybood aanu sheegnay mid waliba qaybta ay leedahay. Okay. Aan hadayn ku sii socono marka cashkeena and have in macnaha qofku saaxiib leeyahay labada dhagood ee aan ku leenahay labada cirif waxay faa'iidada ay noo leeyihiin waxa kamida inay waxa weeyaan inoo meereeyaan jabaqdu meesha ka imanayso oo dhagto shay hadaad maqasho waxaad garan kartaa dhinaca jabaqda ka dhacday inay dibadda ka dhacayso inay xagga hore ka dhacayso inay xagga dambe ka dhacayso inay dhinaca midig inay taasad garan kartaa marka having one ear in each side of the head inaad yeelato hal dhag labada dhinac ee madaxaagu help us waxay naga caawinaysaa to localize inaynu meelayno where sound is coming from halka ay jabaqdu ka imanayso ear exchange dhagihiin waxay u beddelaan vibration-ka in the air into impulses jabaqdii ka jirtay deegaanka ama jabaqdii ka dhacaysay deegaanka ayay wax u beddelaan maxay impulses fariimo ayuu beddelayaan and interpreted waxaana lagu soo turjumaa waxa loo turjumayaa impulse-ka as sound jabaq waxaana beddelaysa waxa loo yaqaano by the brain maskaxdeena the ear is a primary organ for sound and equilibrium laba shaqo muhiim ah ay dhagaha bini'aadamku leeyihiin dhagihiin waxay noolayeen laba shaqo muhiim ah primary organ way waa xubinta koowaad ee loogu talagalay jabaqda iyo miisaamida jirka ama dheelitiranka jirka oo loo yaqaan equilibrium taasay noo qabanayaan dhagteenu okay ear consists of three parts san arday soo sheegney dhagteenu waxay ka kooban tahay three portion saddex qaybood three parts ayaa ka kooban tahay ama three portion saddex qaybood external ear dhagta dibadda middle ear dhagta dhexe and internal ear iyo dhagta gudaha hadeenu ka horeynay external ear it comprises waxay ka kooban tahay ama waxa weeyaan ku jira meeshaasi bina oo ah waxa weeyaan microphone-ka dhagta external auditory canal daloolka dhagta ee loo yaqaan auditory canal-ka iyo tympanic membrane oo macnihiisu tahay arday ear drum turbanka dhagta ayaa isagana ka mid ah haddaan ku horeyno biinada the bina is projecting elastic cartridge biinadu waxa weeye waa carjow isku soo ururta oo taagan dhagteena ka taagan ama madaxa ka taagan weeye halka madaxa ayay ku taalaa samaraantaana waa cartridge waa carjow kala baxaysa oo taagan weeye kofrer kaasay ku daboolan tahay with skin dahaar ama jiid ayaa ku daboolan ama waxa weeyaan dub ayaa ku daboolan dhagteenu markaa qaybtan beenada loo yaqaanayo is sensitive as well as effective to collect in collecting sound waves waa dareeme waxay sensitive ku tahay oo si fiican u dareentaa weliba si xoogana u ururisaa sound waves-ka waxa weeyaan hirarka jabaqda ayay si fiican u urinaysaa and qaybta labaad ee dhagta dibadda waxaa ka mid ah external auditory waxa weeyaan waa auditory canal-kii waa daloolkan dhagta ee masafka markaan joogno halka dhagtu ka daloosho weey external auditory canal contains hairs aan waxi glandis wuxuu ka kooban yahay timo iyo waxi glandis ama qanjidho la yiraahdo qanjidhada waxa weeyaan soo daaya xayda the waxi glandis produce wax waxi glandis waxay soo daayaan waxay waxi gland produce wax wuxuu soo daaya xayd the hair aan waxi xayda iyo timuhu prevent isha waxay ka ilaaliyaan dhagta the ear dust particles and germs dust particles ki iyo germs ki dhagta soo gali laha ayay ka ilaalinayaan the other function of auditory canal shaqada labaad uu leeyahay waxa weeye carry sound inward
in jabaqdi ay urursay beenadu inuu isaguna urri inuu qaado oo uu qaado xagee xaga gudaha uu qaado iyo daran ba jira qaybta saddexaad ee dhigta dibadda ka koobantay arday waxa weeye aan waa durbaanka dhagta waa maxay durbaanka dhagto it is thin membrane waxa weeyaan waa xub waxa weeyaan daciifa ama qaridisu yartahay aan oo skin oo kala aan fibers wuxuu ka sameysan yahay maqaar isla mar ahaanta ay fibers ayuu ka sameysan yahay it is thin and semi transparent sidoo kale waa mid daciifa aan semi transparent ya ama gudbiyo half gudbiya bar gudbiya qayb kamid ah umbu wax gudbinaya laakiin dhamaan marka waa gudbiyo waa ka ayuu noqonaya eriga semi waxa la daa waa eke ama sultan semi desert oo kale sheegasi meeshaasi wadankaasi waa semi desert magac leenahay macnaheedu waxa weeyaan waa saxaro eke marka semi transparent iyo semi membrane waxyaabahaas waxa la daa waa eke marka bad umbu gudbinaya qayb kamid ah sidii transparentiga sheegi ahaa uma wada gudbinayo laakiin sida transparentiga kale ayuu shaqeynaya the eardrum is connected to the throat ayuu ku xiran yahay eardrumku ama durbaanka dhagtu wuxuu ku xiran yahay hunguriga waxaana ku xiran wax loo yaqaano sturgeon tube sturgeon tubeku waxa weeyaan waa tuumbo ku xiran hunguriga iyo waxaas ku xidhaa iyo dhagta ayaa isku xidhaa durbaanka dhagta iyo waxaas ku xidhaa waxa weeyaan hunguriga waxayna ka ilaalinaysaa dhagaheena inay waxa weeyaan ku dhaco barashka dhagta deegaanka dhacaya iyo barashka waxa weeyaan gudaheena inay iyo miisaamiyaan haddii barashka guduhu aw ka bato barashka dibadda qofku wax ku dhacaya dhagu inay qarxaan tusaale ahaan ciyaalka yaroo kale markuu duri ku dhaco waxa dhacda in tuumbada waxa weeyaan in barashkii intana xilmeysa sambabadii ama laabtiba xilmeysa saa daraaddeed waxa ku dhacaya in barashkii gudaha sambabadiisu ama feeraha hoostiisa ay ka bateen barashkii deegaanka dhacay ama eardrumka deedare waxa ku dhacaya qofkii inay dhagu qarxaan function of eardrum waa maxay shaqada la wuxuu leeyahay arday eardrumka ama durbaanka dhagta wuxuu leeyahay laba shaqo it makes vibration wuxuu sameeyaa gariir when the sound reaches marka jabaq soo gaadho dadka jabaq marka soo gaadho wuxuu sameeyaa vibration gariir buu sameeyaa second converts the vibration gariirki wuxuu bedelayaa into nerve impulses fariimo ayuu bedelayaa ay wadaan dareemayaasheenu dareemayaasha deetana la qaadiyo fariinta waa la qaadiyaa waxaa loo gudbinayaa dhagta gudaha dhagta gudahana waa laga sii qaadayaa saan soo sheegnay waxaa ka qaadayaa auditory nerve auditory nerve-ku wuxuu geynayaa maxay waa dareen wadaha maqalku wuxuuna geynayaa maskaxda maskaxduna si saxda waxay soo turjuntaa waxaa sameynaysaa translation and strategy-ka dhagta ayaynu ku wada jirnaaye waxaanu ka soo hadalnay iminka dhagta dibadda waxaanu iminkan u gudbaynaa amaynu ka hadli doonaa dhagta dhexe middle ear ayaa la dhahaa the middle ear is air filler cavity waxa weeyaan waa maqor ay ka buuxaan hawo waa meel godan oo ay ka buuxaan hawo oo laga helo indeskal waxaa la dhahaa iskalku waa qalfoofka madaxa ama gambada madaxa ayuu ku yaalaa that contains kaasoo ka kooban three tiny bones wuxuuna ka kooban tahay dhagta dhexe saddex lafoodo yaryar eriga tiny bones waa small bones oo magacooga la dhahdo osicles osicles waxa weeyaan waa saddex lafood waa magacooga la isku dhahdaa osicles gudahaana lafaha jirka ayay ka mid yihiin ama jirkanu leeyahay laakiin waa lafaha ugu yaryar weeye connected one to the other in rows saddexan lafood way isku xirxiran yihiin waxayna u xidhan yihiin si rowsa rows waxa weeyaan waa si istabataxa ayay isku daba xidhan yihiin towgahorta waxaa loo yaqaana marias oo loo yaqaano hamar talabaadna waxaa dhadaa inkas oo loo yaqaano anfield sidoo kale ta u dambeysa waxaa dhadaa stab ama strab ayaa loo yaqaanaa saddexa lafood istaba yaalo waa saddex lafood yaryar hamarta waxay ku xidhan tahay eardrumka ta u dambeysa loo yaqaana strabtuna waxay ku xidhan tahay dhegta gudaha marka waxay isku xidhaan dhegtii dibadda iyo dhegta gudaha ayay isku xidhayaan shaqada dhegta dhexe waa maxay marka the function of the middle ear the function shaqada of the middle ear dhegta gudaha ayaynu ka hadlaynaa arday it transmits waxay gudbisaa sound waves waxa weeyaan hirirka jabaqda ayay gudbisaa waxayna kasoo qaadaa from external dhegta dibadda ayay kasoo qaadaysaa waxayna gudbisaa to the internal ear dhegta gudaha through the chain of ear ossicles iyagoo kasoo gudbaya ear ossicles ka loo yaqaano oo ah maxay waxa weeyaan lafaha yaryar ee ku jira dhagaha ayay kasoo gudbayaan way dhegta gudaha ayaynu u gudbaynaa oo qaybta u dambeysa ee dhegteena waxay dhegteenu ka kooban tahay saddex qaybood baan dhegta dibadda ta dhexe iyo tahay hadda aynu ka hadlayno oo loo yaqaano dhegta waxa weeyaan gudaha the inner ear consists of three semicircular canal of and cochlea ayay ka kooban tahay dhegta guduhu waxay ka kooban tahay arday saddex qaybood loo yaqaano semicircular canals
waxyaabo wareegsan oo kale weeye sidoo kale waxay ka kooban tahay cochlear waxa la dhaho oo ah qaybta xixiyada oo kale weeye ama ilxaada ama lanus nail oo kale waana dhegta gudaha semicircular canalis profile dialysis of equilibrium shaqada semicircular canaliskani waxa weeye inay dhegta siiso miisaamida ama shaqada qabanaya waxa weeye waa miisaamida and the cochlear contains waxa ku jira hearing receptors dareemayaashii maqalka ayaa ku jira marka labada shaqada dhegta qabanayso midna waxa qabata semicircularka midna waxa qabanaysa cochlear-da cochlear-da shaqadeedu waxa weeye waa maqalka semicircularka canalisku waxa weeye shaqadoodu inay dhegta jirka ni miisaanto ayay qabanayaan the three semicircular are at right angles to each other midba midka kale ayuu xubin waxa weeye xag ay isku xiran yihiin angles bay isku xiran yihiin xagal quban bay isku xiran yihiin so whenever the direction of the head moves markasta oo madaxeena waxa weeye jihadiisu ay dhaqaaqdo at least one is stimulated jihada madaxeenu marka dhinac u dhaqaaqdo waxaa dhacaya mid ka mid a ayaa yaa waxa weeyaan aw carneysa dhaqaaqaasi the three directions detected are saddex jihe ee ay kale waxa weeyaan ay kale ogaadaani waxa weeye semicircularka tokoowaad waxa weeyaan up and down in madaxeena aan udhaqaajino up and down up and down micnaheed waxa weeye in madaxa loo dhaqaajiyo kor iyo hoos in loo dhaqaajiyo taasaa ayay noo sheegaysaa ta kale waxa weeye rotating rotating micnaheed waxa weeye inaan madaxeenii wareejino ayay noqonaysa inaan madaxeenii wareejino oo rotating waxa weeyaan in madaxiisaa loo wareejiyo ayay noo sheegaysaa okay ta u dambeysa waxa weeyaan side inside inaan sameyno ayay taasina noo sheegaysa way hadda markaan leenahay up and down micnaheed waxa weeyaan waa norin waa nuxnuxsiga norinka waxaanu isticmaalnaa madaxiina haddaan dhaqaajino laba micnihii noo sameynaya oo ah qorta haddii tusaa loo dhaqaajiyo micnaheed waxa weeye inay tahay maya oo kale marka sain language kalaga hadlayo rotatikuna waa wareejin shaking the head madaxii inaan wareejino ayay midna ogaanaysaa waa saddexa semicircularka ta kale waxa weeyaan sid and sid oo ear down towards the shoulder in dhegeenu u dhowaadaan maxay xagga waxa weeyaan garbaha iyo taana noo sheegaysaa okay sawirkani arday wuxuu ka hadlayaa ardaydi daawanaysaay sawirkaasi way arkayaan ardaydi dhegeysanaysaana kolley way maqlayaan hadalkaan ku hadlayo iyo qaybahaan sheegayo iyagoo eegaya buugga sawirka ugu yaallo saddexdii qaybadan ka soo hadlanay bay halka ku yaalla qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta dibadda dhegta waxay ka kooban tahay biinada oo ah dhegta qaybta carjawda ahayd ee microfoonkiya ear canal oo daloolkaasiya ear canal waxa weeyaan waa daloolka dhegta iyo ear drum oo ah durbaanka dhegta sidoo kale waxaa jira saddex lafood oo barta ku yaalla oo yaqaano osticles xaggan waxaa ku yaalla tuumbo isku xidha hungurida iyo dhegta dhexe oo loo yaqaano stachian tube ayaa la dhahdaa sidoo kale xaggan waxaa noo yaalla cochlear cochlear-du waxa weeyaan waa qaybta ilxaxaad oo eg oo dhegta gudaha waxaa halkaa ka baxaa oo maskaxda tegaya waxa loo yaqaano auditory nerve ayaa inoo yaalla habka maqalka markaynu ka hadlayno mechanism of hearing markaynu sheegayno arday shayga aan arkaynaa waxa weye shayga aan maqlaynaa the sound wave is passed down to the outer ear canal and hits ear drum shayga aan maqlaynaa wuxuu kasoo gudbayaa dhegta dibadda wuxuuna waxa weeyaan ku dhacayaa dhegta ear drumka qaybta loo yaqaano ama durbaanka dhegta causing wuxuuna ku sababayaa it to vibrate inuu durbaanka dhegtu gariiro the vibration is carried by the tiny middle vibrationkii uu gariiray ear drumku waxaa ear drumka kasii qaadaya waxa loo yaqaano middle ear bonis saddex lafood yaryar ee dhegta gudaha ku jira ayaa qaadaya waxayna u gudbinayaan maxay to the fruur inner ear waxayna u gudbinayaan fruurka ku jira dhegta gudaha markuu vibrationkii gaaro fruurka fruurkaas wuxuu sameynayaa inuu wareego oo movement sameeyo wareega fruurkaas wareegaya wuxuu kicinayaa wixii aan hore usoo sheegnay loo yaqaano makaano receptoriska ama saliska yaryar ee u egsada timaha ee ku yaalla dhegta gudaha ayaa dareenkaasi dhaqaajinaya wareega wareegayan fruurkaasi ayaa kicinaya nerve in the choral cochlea dareenwadayaasha ku jira dhegta gudaha ee loo yaqaano cochlear-du detected waxay ogaanayaan the vibration in the fruur gariirkan uu sameeyey fruurkii aan sendi impulses waxayna farriin u dirayaan along the auditory nerves dareenwadihii maqalka ama kii fariinta ka qaaday dhegta ayay gudbinayaan deetana kaasina wuxuu sii gudbinayaa to the brain maskaxda the three semicircular saddexdan waxa weeyaan wareega weeg ee dhegta ku yaallay detective waxay ogaadaan movementi dhaqaaq ayay ogaadaan not sound laakiin jabaqda ma ogaadaan dhaqaaqa maskaxiinu ay samaynaysa madaxiinu ayay ogaanayaan when the head moves marka uu madaxiinu dhaqaaqo nerve impulses are sent to the brain dareemayaasha waxa weeyaan fariimaha wada ay waxay fariin u diraan maskaxda giving information waxayna siinayaan xog awood movement taasoo ku saabsan maxay dhaqaaqa which helps us balance taasoo inaga caawinaysa waxa weeyaan miisaamidii jirkeena jirkeenu inuu saa u taagnaado ayay naga caawinaysaa okay the sense of taste waxaan halka ka hadlaynaa dareenka dhadhamada the sense of taste
in human is detected by the chemoreceptors dareenka dhadhamada ee jirka bini'aadamka ku jira waxaa lagu ogaadaa waxa loo yaqaan chemoreceptors eriga chemio waa chemicals receptorna waa ogaadayaal ogaadayaasha chemicalska ee loo yaqaan tasbariska ee ku yaala carabkeena ayaa lagu ogaadaa tasti receptors dareemayaasha ama ogaadayaasha dhadhamadu is stimulated by chemicals waxa kiciya chemicalska iyagoo ah in solution marka carabkeenu chemicalska laba loo qabiyo kuwa gaas iyo kuwa liquida marka dareemayaasha carabkeenu waxay ogaadaan solution chemicalska solutionka our sense of taste dareenka dhadhamadeenu is not well developed ma horumarsana oo waxyaabo badan oo aynaan dhadhamin baa jira sida biyaha oo kale ciidda oo kale ma dhadhamin karno we can taste only four common tastes waxaan dhadhamin karnaa arday afar nooc oo dhadhamada kamid oo ah soor oo dhadhanka xamidka sweet oo ah in macaanka salt iyo milixda aan bitter iyo qadaarka afartaa nooc ee dhadhamada ayaan dhadhaminaa oo kuwan locationka ay carabka kaga kala yaalaan types of taste markaan ka hadlayno waa afarta nooc ee dhadhamadii iyo meelaha ay carabka kaga yaalaan sweetka oo kale macaanku wuxuu ku yaalaa front part of the tank iyo carabka caaridiisa ayaan wixii macaan ka dhadhaminaa milixda oo kale waxaan ka dhadhaminaa front side of the tank iyo cirifyada hore ama dhinacyada xagga hore carabka dhinaciisa ayaa laga dhamiyaa waxa weeyaan liinta oo kale ama dhadhanka xamidkana waxaa laga dhadhamiyaa xagga dambe dhinacyadeeda sidoo kale qaraarkana waxaanu ka dhadhaminaa at the back of the tank iyo sawirkana ka hadlaya markaa in noo sheegay qaybihii aan soo sheegayna bitter waxaa laga dhamiyaa xagga dambe carabka soorna xagga dambe cirifyadeeda saltigana xagga hore dhinacyadeeda sweetna caarada carabka ayaa laga dhamiyaa okay the sense of smell waa waxa ugu dambeeya cashkeena dareenka urta dareenka urta wax weeyaan waxaa lagu ogaadaa ardaya sanka the sense of smell is detected by chemoreceptors waxaa ogaadaa chemicalska loo yaqaano chemoreceptors saris oo ku jira waxa weeyaan sankeena magacoogana la yidhaahdo olfactors dareenka urta waxaa ogaadaa chemoreceptors saris magacooga loo yaqaano olfactors oo ku jira nasal cavity the olfactories contain in the nasal cavity waxay ku jiraan moqorka sanka ama waxa weeyaan sanqaroorka ayay ku jiraan the olfactory cells detect dareemayaashan chemoreceptorska ee ku jira sanqaroorkeenu waxay ogaadaan chemicalska waxay ogaadaan as a gas gas ahaan bay ogaadaan they detect waxayna ogaadaan only bark and good odor urta qalmoon iyo urta waxa weeyaan udgoon oo keliya ayay ogaanayaan sawirkaas ayaa ugu dambeeya cashkeena halka ka muuqda oo ka hadlaya dareenka urta halka waxay noogu yaalan nasal cavity oo ah moqorka sanka waa sanqaroorkeenii nostrilku waxa weeyaan waa dululka sanka ee aan urta inaga galayso iyo sensory cells ayaa halka noogu yaala waa cellskii qaadiya sanka farinta ka qaadiya maskaxda gudbinaya halka waxaa noogu eeg cashkeenii shanaad aynu maanta ku dhiganaynay kaga hadlaynay dareemayaasha gaar ahaan maqalka urta iyo dhadhamada aynu kaga soo hadalnay inta aynu isku imaanayno cashka kanxiga waxaan iga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku warwareynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinayno waawan mayno warwareegi mayno ewe aan mayno waawan mayno war wareegi mayno